sanadka oo dhan ismaamulka ramsi wuxuu bixinayaa 7 goobood oo ku haboon in aad ku asturto caleemahaaga iyo laamahaaga awska aad ka jartay qashinka beerta iyo xataa bocorkaaga iyo geedka ciidda christmaska kuwaas oo bilaash ah sharciga gobolku wuxuu dhab ahaantii mamnuucayaa in caleemaha awska aad ka jartay iyo waxyaabaha kale ee dhirta lagu daro qashinkaaga laakiin guud ahaan waxa laga rabo waxa weeye in aad soo aruuriso qashinka daradaada iyo beertaada adiga oo caleemaha iyo cawska kaga saaraya xaqin keenayana goobta lagu talagalay qashinka daradda ee ismaamulka ramsi saacadaha iyo waxyaabaha la ogol yahay waa ay ku kala duwan yihiin goobaha iyo xilliyada marka aad goobta timaado tartiib raac tilmaamaha si aad u hesho goobta aad dhigi lahayd qashinkaaga daradda ilaaliyaasha goobta ayaa mar kasta halkaas jooga si ay kaaga jawaabaan su'aal kasta oo aad qabto goobaha waxaa sidoo kale la dhigaa cuntada haraadiga iyo qashinka kale ee deegaan ka yimaada dhammaan goobaha waxaa loogu talagalay dadka deggan ismaamulka ramsi sidaa darteed halkaas aad waa intaas un wixii macluumaad dheeraad ah booqo ramsi recyclist.com/west ama wac khadkeenna telefoonka 24/7 shaqaynaya 6533 fudud waa 3279 laga jawaabayo 24/7